golaha guurtida Soomaaliland ayaa sheegay in ay soo saarayaan xeer xakamaynaya madax dhaqameedka shaqadooda ka bayra kuwaasi oo warbaahinta isu maraya hadalaan munaasib ahayn waxayna ugu baaqeen inay ka waantoobaan arintaasi waxaynu arkisay oo aynu maalin walba fiirsanayna ka gol ahaan iyo shacab ahaan madax dhaqameed oo rayaal hole isku siirta isku sheegta muxuu odayaal qabiil iyo waxgarad iyo jiif caarilo nidaamyacay kaasa oo gobolaysan baa t v ga goor walba aynu ka aragna ka hanjabaya turxaan iyo hadallo aan laaqi ahayn u kala gudbinaya beelaha dalka waa aragteen reer t v ga walaaya reer hel baa nin naga diray annagu nacay kaasaanu yeelay haddaan neer rogin soomaaliland waxaasay ku hadlayaan muddo dheer bay socotay nin waliba lagu qabo qaba waxay abuureen turxaan iyo colaad iyo kicin bay u kala abuuraan bulshada waana madaxa dhaqameedkii la rabay inuu nabadda ilaaliyo midnimada ummadda siyaadiyo isu soo dhoweeyaye golaha guurti wuxuu distoor ku siiyey waajibaad gaara oo quseeya diinta iyo dhaqanka waana waxayna quseeya innaga arrimaha maalin walba dhacaya ee aynu aragno aynu daawanayno ee haddana dhibta ku haya ummadda ka guddi joogta ahaan waxaan soo jeedinaynaa in xeer loo sameeyo arrimaha si aan t v-yada laysugu gudbin ama dhaqan ha noqoto ama diinta ha noqoto ama nabadda ha noqoto ee dabeetan xeer laga soo saaro xeerkaa dabeetana la fidiyo loo geeyo dabeetana lagu isticmaalo maxkamadaha kabacdi dabeetana ay haashoos inaga dhammaato oo ay noqoto wax lasoo afshaday maxaa yeelay 20 sano ayuu baynu dhegaysanaynaa madax dhaqameed t v jooga oo leh reer heer baa noocay hasaniyeeni waxaan hadalkay ku soo gurigabaynayaa in lala kaashado wasaaradda arrimaha dibadda xeerna loo sameeyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xariirka wasaar telefishinka madaxa bannaan star t v hargeysa